hata ayaan ku baahanahay hooyadii ku dhashay kuna nuujisay ayaa barakeysan wali waxa aad u barakeysan kuwa ilaahay erigiisa maqla kuna dhaqma sabiiduu nabar sida loo tukado siduu nabi yaxyo xertiisa u baray tukashada markaad tukanaysaan dhaha aabbahayga jannada ku jirow magacaaga ha la sharfo boqortooyadaaduna ha soo degato doonishtaada sidaa jannada ku tahay dhulkana ka yeel nasiib maalin walba kibis maalmeedkayaga dembigayaga naga cafi sidaan annaguba u cafinno kuwa noo qaamaysan ha nagu eegin jiribaadda laakiin naga badbaaday sharta shaydaanka nabiyaalkii waxay saadaaliyeen inuu eebbe soo diraayo masiixa uuna dembiyaalka ka badbaadinaayo xiriirkoodana u soo celin doono xagga eebbahooda nolosha sayid ciise ayaa aad noogu caddaynaysa inuu runtii yahay badbaadihii u ballanqaaday inuu u soo diraayo adduunka ishaacya wuxuu saadaaliyey inay gabar bikra ah uuraysanayso wiilna dhali doonto wayna noqotay ilaah awooddiisa iyo kelmaddiisa ruuxa daahirka ayaa maryar oo bikra ah ku haraysmay wayna uurowday masiixuna sidaas ayuu ku dhashay siday qoraladu u sheegeen dhalashadiisa waxay mucjiso sumad ah u noqotay eebbe inuu wiilkan yahay masiixa oo eebbahayna ugu magacaabay wiilkayga haddana u dhow eebba xaggiisa dadku markay sayidciise arkeen waxay kaloy arkeen eebba awooddiisa iyo maamulkiisa isagoo haddana u ballanqaaday ummaddiisa rumaysa inuu boqortooyadiisa daa'inka kula waari doono sayid ciise wuxuu noloshiisa u hibeeyey silaca ummadda oo dhan darteed kadibna wuu soo sara kacay runtii taas waxay caddaysay inuu ka guulaystay geerida duubanaha ciise masiix wuxuu yidhi waxaan leeyahay awood noloshayda aan ku hibeeyo kulana soo sara kaco nolosha ciise masiix waxay ku rumowday sidii nabiyaalkii hore u saadaaliyeen waxay caddaysay inay runtahay erayga eebbe oo waxba lagama beddelin siday nabiyaalku hore u caddeeyeen rabbiyow eraygaagu waa dhab oo waa daa'im sayid ciise wuxuu yidhi cirka iyo dhulka way dhammaan doonaan laakiin eraygeegu ma dhammaan doono eebbe markuu dhulka uumay aadan iyo xawa si ay ula nooladaan uguna rinreeyaan eebbahooda laakiin iyagu way caasiyeen amarka eebbahooda ceebtaas darteed ayaa eebbahooda xiriirkoodii ku kala go'ay qoraalladu waxay caddeeyeen in bini'aadanka oo dhan dambaabaan oo abaalkoodu yahay dhimasho dembiilayaashu xiriir lama laha eebbaha quduuska ah laakiinse sida eebbe ugu keenay wan kuna beddelay wiilkii nebi ibraahim innagana eebbe duubanaha ciise masiix wuxuu inoogu soo diray inuu dembigeenna loo hibeeyo uuna dhinto beddelkeenni noloshiisa dhimashadiisa iyo sarakaciddiisa waxay dib u soo celinaysaa xiriirkii u dhexeeya eebbe iyo ummaddii rumaysa sidaas awgeed kuwa ciise masiix xertiisa noqda waxay ka badbaadayaan ciqaabta naarta daa'inka ah eebbahoodana kula waarayaan jannada sayid ciise xertiisa wuxuu ku yidhi daraaddey qurumaha oo dhan ugu naadiya farriinta wanaagsan inuu eebbe u dembi dhaafayo kuwa dembigooda ka toobad keena oo aniga i rumeeyo sayid ciise masiix wuxuu kaloo xertiisa u ballanqaaday inuu soo diraayo ruuxa quduuska ah si uu u tuso jidka toosan uuna siiyo awood ay ugu dhaqmaan jidka eebbe markay naagti dembilayda ahayd noqotay xertii ciise masiix wuxuu ku yidhi dembigaagu waa la cafiyey waana lagaa badbaadiye waayo anigaad igu kalsoon tahay weliba sayid ciise wuxuu kaloo yidhi haddii ay dadku eebbe aad u jeclaadaan waxay caddaynaysaa in dembigooda la cafinaayo markuu dembiiluhu isku tallaabta saarnaa oona awooddarrida haysay sayid ciise wuxuu ku yidhi maanta jannada ayaad ila joogi doontaa kuwa oggolaada inay xertiisa noqdaan waxay xiriirkooda ku bilaabayaan sida ducada tan eebbaha naxariista badnaayow
adiga qudus ah wax walba adiga ka sareey aniga waan ka xumahay amarkaaga diiday waan kugu dambaabay waad ku mahadsan tahay inaad sayid ciise ii soo dirto kuna dhinto isku tilaabta daraaddii kadibna uu dib u soo sara kaco waxaan ku mahadinayaa silica iyo ciqaabta uu u maray aniga dembiyadayda daraaddood waxaan doonayaa inaan noqdo sayid ciise xirtiisa isaguna noqdo badbaadiyahayga iyo rabbigaygaba waxaan ku mahadinayaa sidaad ii cafisay oo boqortooyadaada daa'inka ah igu dartay waxaan kaa rabaa inaad ruuxa quduuska ii hibayso oo aad jidka xirnimadaada ii tusto ruuxa quduuska ah ha i siiyo awood uu qalbigayga kugu jeclaado oo aan ku noolaado nololaad raalli ka tahay oo ummadaha oo dhan ku ammaanaan meel kasta dunida ay joogaan aamiin sayid ciise xirtiis wuxuu u sheegay laxdaydu codkayga ay maqashaa waan aqaanaa iyaguna waa i soo raacaan sayid ciise masiix xirtiisa way kulmaan maalin kastana way la hadlaan waxayna bartaan qoraallada eebbaha waxay ku dhaqmaan jidka sayid ciise waxayna u naadiyaan farriinta wanaagsan kuwa kale sayid ciise masiix wuxuu xirtiisa ku hagaa kuna dhiirigeliyaa jidka toosan kuna hibeeyaa awoodda ruuxa quduuska ah waxay maankooda ku hayaan murtida duubanaha sayid ciise masiix xirtiisuna wuxuu u ballanqaaday markuu daruuraha sare ugu kacay isagoo leh eebbahay wuxuu i siiyey awood buuxdo taa jannada iyo dhulkaba lagu maamulo xusuusnaada mar kasta waan idinla joogaa ilaa ay addunyadu ka dhammaanayso.